xabaalaha halaya ee magaalada Hargeysa waxa maanta lagu aasay Axmed Madoobe oo kamid ahaa Allah u naxariistee odayaasha muxtarimka ah ee magaalada Berbera isla markaasina ahaa kabtan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland waxaana ka marakacay wanaaga marxuumkani odayaasha iyo walibana dadweynaha magaalada Berbera oo u shaqeynayay 30 sanadood ee u dambeeyay dadweynaha oo tacsi u diray ayaa waxa kamid ahaa hadaladoodii inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun ilaahay ha u naxariisto oday Axmed geeri naxdin laba ahayd waqtigiisa uu dhintay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdawsa geeyo oday ballaaran oo ka baxay waxa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ka tacsideeynayaa ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil lafdhabar uu ahaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Berbera iyo nawaaxigeedu oday u ahaa dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo ubadkiisii iyo ehelkii uu ka tagay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun maanta halkan waxaynu ku aasaynaa oday weyn oo ka tirsanaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsanaa odayaasha dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsanaa odayaasha dhaqanka gobolka Saaxil beeldaajiyo gobolka Saaxil ka baxay aad baan tacsi ugu direynaa adeero Axmed Aadan oo maanta ay maalintiisii tahay oo xabaashan aynu ku aasayno dhammaan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka qaranka booliska gobolka Saaxil waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaanu ka tacsiyadeynaynaa bahda dhaqanka gobolka Saaxil waxaanu ka tacsiyadeynaynaa family-gii uu ka baxay dhammaantoodba anigu gaar ahaan waa tacsiya aad taabanaysa oo qoys aanu isku soo kornay isku soo barbaarnay in badan aanu family ahayn سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام ما بعد ما سألكم waxaan u joognaa geeridii tacsidii Allah u naxariisto Axmed Aadan oo ka baxay maanta ka baxay intay hadii gaar ahaan gobolka Saaxil guud ahaan Soomaaliland oo dhan waxaan leenahay horta Allah u naxariisto isaga ilaahay ku jannada bila xisaabta Allah ka yeer waxaan leeyahay Allahumma thabbit bil qawli thabit wuxuu ahaa taalo nool soddonka sannadood stationka bilayska Berbera maalina kama bixin ragoo kale dhimo ka yaaceen uu dhabar adeeg inta nabad buu ka shaqeynayay ninka nabadda ka shaqeynayay jannada bil xisaab ku kaliya Allah hala ka yeer inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidamada qaranka gaar ahaan ciidamada booliska ee gobolka Saaxil iyo kuwa qaranka guudba geerida uu ka baxay kabtan Axmed Aadan Cismaan Axmed Madoobe waxaan leeyahay Axmed Madoobe ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannada firdawsa ha geeyo ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland uu ka tagayna عول خير قبل إلهي هكسي إلهي سؤال شهوف ضي إلهي وإنا إلهي راجعون نك هالو أنتري أحمد آدم العثمان أنا قصد صدق شيء بأنه قمر كحياة إنه حانن حلال عنا إنه حانن عباديستا إنه ندتك أشقياها أنا صدق حسن صدق سنان ودي تقولوا وشقينا مرقاها إلهينا وحن أبريا إن إلهي عذاب القبر كنا بتقليه ما تنتهين هاي أحمد آدم العثمان taliyihii Berbera ee saldhigga dhexe waa geeri qalbigayga aad u taabatay run ahaantii Axmed wuxuu ka mid ahaa golahan dhaqanka anigu aan ka mid kahay garab badan baan wada galnay kabilaysahanna wada shaqayn badan baa naga dhaxaysay Axmed wuxuu ahaa mid qalbigayga ku suntan oday qaran buu ahaa gobolka Saaxil ka baxay oo beeldaajiya buu ahaa runtii u wada wanaagsan oo qiimo lana uu ka tagay waxaan maanta joognaa geeridii Axmed Aadan Cismaan Axmed Madoobe runtii ahaa dadkii qiimaha badnaa xukuumadda soo shaqeeyay amba dawladii kala dambeeyay soo shaqeeyay waxa nin senior police officer anigu aan garanayo isku family baan ahay runtii iyo in badan family friends baan ahay waxaan ugu marxaati kacayaa inuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi furan oo
dadkii daacadda ahaa ee wanaagsanaa dadkii imika waxa weeyaan way kala duwanaa dadkii daacadda ahaa ee asalkaa ayuu ahaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariista janno inuu ilaahay geeyo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gobolka saaxiil gaar ahaan magaalada berbera saldhigga dhexe muddo dheerna ka soo shaqaynayay odayaashii reer berbera ka mid ahaa aniga aabbahay bay saaxiibaan allah yarxamo labadooduba ilaahay u naxariisto inuu qof wanaagsan ahaa wayna ka wada markhaati furnay waxna marag ugu filan inta maanta aaskiisa joogta kumanaan qof baa jooga waa arkaysaan inta u ducaysay iyo inta masaajidka kusoo tukatayba marka allah raxmaanka ha u naxariisto inta kale muslimiinta halkan dhimatayna allah uga daba naxariisto ilaahi weyna ilaahi raajicuun waxaan halkan tacsi tiiraaye leh halkan waxaan tacsi tiiraaye leh aan uga dirayaa dhammaan qoyskii qaraabadii iyo ciidanka booliska Soomaaliland ee uu ka baxay allah ha u naxariistee Axmed Aadan Cismaan oo maanta aan geeridiisii joogno waxaan xanuunka geerida la qaybsanayaa walaaladay saaxiibaday oo ka tagay Axmed Aadan Cismaan sida la sheegay wuxuu ahaa nin salaasaxa cibaado badan samafala wuxuu ahaa ciidamadii lagu aasaasay booliska Soomaaliland dhowr iyo 30 sano u dambeeyayna wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo soo dhabar adeegay ciidamada booliska ee gobolka Saaxil sidoo kalena wuxuu ahaa odayaasha samataliska ah ee ka soo qayb qaatay dugudhiskii iyo nabadeyntii dalkan Axmed haddaynu sinaana ka warramo wanaagiisii maanta dhan lama soo koobi karo horeysa marxuun Axmed Aadan Cismaan oo Axmed Madoobe ku naanaysan intan hadda halka taagnaa waxa laga sheekeynayay taariikhdiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo qiyamkii diineed ee ku jiray isagoo ah waliba taliye ciidan oo inta badan noloshiisa ku soo qaatay gobolka Saaxil Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka haddaydan wax wada cunin ama aydan jid wada marin waxba kama sheegi kartid anoo nin dhalinyaro ah oo shaqaalihii ugu horeeyay dawladda hoose lagu aasaasay aan ahaa Axmed wuxuu ahaa dadkii muddada dheer nala shaqaynayay waxaan u soo taagnaa oo aakhira lay weydiinayaa kiis uu gacanta ku hayay oo ahaa kiisaska qaar maxkamadaha la isku geeyo oo dadka lagu xukumo in dhinacii wax tabanayay uu weydiiyey waxa ka maqan waxa yihiin sarajoog uu ku siiyey kii kalena xagga tag buu ku yiri xilka uu hayay iyo taliyeennimadiisa waxay ahayd inuu waajibkiisa ka guto kii dambiga galay kuma xukumin jeebkiisu ka siiyay adduunkii uu hayay waan u soo taagnaa qiyaamaha waxaan tacsi tiiraayaa uga dirayaa Axmed Aadan Cismaan oo ahaa sarkaal ciidanka booliska ka tirsan gaar ahaan gobolka Saaxil ka tirsan ayaan tacsi tiiraayaa uga dirayaa waxaana ka tacsiyadeynayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii oo ka baxay iyo dhammaanba ciidanka booliska oo uu ka geeriyooday gaar ahaan ciidanka gobolka Saaxil oo uu ka baxay waxaana leeyahay samiriye meel ilaahay naga siiyo wuxuu ahaa doon wanaagsan oo ilaahay garanaya 30 sanadood in maalintii ciidanka la aasaasay isku maalin baan la qoray waxaanu ahaa haddii rabbiinka doon wanaagsan waxaana leeyahay ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo salaam la ilaaha wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay ha u naxariisto wuxuu oday weyn oo sultaana dadka kala haga ayuu ahaa ilaahay inta naqaaniba ilaahay samiriye iimaan naga siiyo